دعوة الله يابلا يا وحي كدعا دك مدح مروينه قارهان ميل آد قدو مساجد كوينكا عانكا ألو مقعبو مروازي دعوة نايا أه إن أودي جرى لحدن إيا دور سنو جير كيسة دن بانقد للادا عاي سيدا مدحة علوشة يستوك لسنة لوشيغ عجركا وحنا لوشيغ إن أودي ميت كيسة وقوبتا نقدم بيسو إيالي مدة أفر بريئة meel kasto oo jirkiisa kamid ah ayaa baangad lagla dhacay oday da ah oo 6 sano jiro dhacda naxdin lahaa ayaa ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho waxaana la sheegay meedka odayga in uu muddo ku jiray gurigiisa waxaa la sheegay odayga daada ah meedkiisa in lagu qariyay joodariga oo asaga ku jiifan jiray waxaana la cadeeyay meedkiisa in la ogaaday muddo ka bacdi dilka odayga cida ka dambeysay ilaa hadda lama oga balse xogaa sir ah oo arinkaas la xariira ayaan inta kugu la wadaagi doonaa imise bari ayuu meedkaas gurigiisa yaalay odaygaas daada ah ee sida foosho xun loo dilay lana jir dilay naftana la dhaafi muqaalkan ayaan kugu la wadaagi doonaa koorsa daaw inta kugu la wadaagin haday tahay markuu aad soo booqato channelkeena Isha TV subscribe dhaho like saar fragan bilal sida xogaa cusub soo dhacay la socotid mahadsanid dhacdadan xalinta la ayaa ka dhacday degmada Xamarweyne waxaana la sheegay odayga daada ah in loo dilay si foolxun cid dishay odaygaas daada ah ilaa hadda lama oga balse laamaha amniga ayaa ku raad jira raadista qofkii ka dambeeyay dilka odaygaas sida arxanka daranna u dilay oo baangad meel kasta oo jirkiisa ka mid ah kala dhacay dadka dariska la ah odayga ayaa sheegeen in ay odaygaas u soo uray meedkiisa kadibna la baaray oday ka mid ah odayaasha xaafadda ayaa baaray meedka odaygaas balse wuxuu soo ogaaday in oday da ah oo halkaas ku geeriyooday oo odayaasha xaafadda ka mid ah cid dishayna lama oga baangad ayaa jirkiisa meel kasta oo ka mid ah lagala dhacay sidii la xaqiijeeyay odayga waa la jir dilay waa oday 60 jir ah oo si fool xun loola dhaqmay baangad ayaa la dhacay meel kasta oo jirkiisa ka mid ah waana uu u geeriyooday dhacdadaas yaabka leh darteed Muqdisho ayay ka dhacday dhacdadaas dadkii la deganaa deegaanka ee xaafadda ay degan yihiin waa ay la yaabeen odayga meedkiisa markay arkeen waa oday jirka meel kasta laga dilay loona dilay si fool xun madaxa jirka caloosha meel kasta ayaa baangada looga garacay waa uuna dhiig baxay muddo balse afar bari ka bacdi ayaa la ogaaday meedkiisa markii oo u soo oray dadka degan xaafadda kadibna baaritaan la sameeyay odaygan daada ah oo meesha meedkiisa ku buuqraba ayaa la arkay waana la soo qaaday meedkiisana markii la soo qaaday odayga si ay dhiida ayaa la geeyay qaar ka mid ah dariska la deganaa marxuumka ayaa ka gaabsadeen arrinkaas in ay odaygan ku dhaqaaqaan meedkiisa balse waxay ogaadeen in odaygan meedkiisa buuqrabo meesha ku dilaac rabo kadibna way qaadeen dadka xaafad degan ayaa la sheegay maxamedkan hore ugu qaadi weysan ayaa la weydiiyay waxayna sheegeen in ay ka gaabsadeen arrinkaas maadaama la isku nabi karo oo la dhihi karo adinka ayaa ka dambeeyseen meedka odaygan waayeelka da'da kaliis guriga joogay kaliis ayaa odaygaas guriga joogay waana la dilay si fulxuna waa loo dilay qaar ka mid ah dadkii la deganaa xaafadana waxay sheegeen in ay arrinkaas u dhaadhicin ay ka gaabsadeen maadaama ay tahay arrin ayaka halis ku keeni kara waxayna cadeeyeen in meedkaas ay aad ula fajaceen laamaha amniga waxay ku codsanayaan kaamiramaan in la baaro oo la soo qabto qad qaf ka dambeeyay dilka odaygan daada ah ee lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho xamru gaar ahaan Xamarweyne meedkiisana waa la qaaday hadda laamaha amniga ayuu gacanta ugu jiraa waana la baarayaa baaris ayaa ku socoto maadaama odaygan gacanka xaq daran ay dishay una dishay si fool dilalka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa aad ayaantan faraha uga soo baxaya maadaama maalin kasta ba qaf la dilayo dowladana waxaa laga codsanayaa ay dadku codsanayaan in qofka qof dilaa cadaalad loo horkeeno lana toogto sida ay dadkan u quus qaataan ee qof kale gacantooda ugu dilin maadaama qofkii la dilaa la iska fasaxayo ama diya laga qaadanayo dadkina saas ayaa lagu dhameeyay dacwada la yaab leh waxay ka dhacday degmada Xamarweyne gaar ahaan meel aad ugu dhow masaajidka weynka ee caanka ah ee lagu magacaabo Marwaazi dacwadan ayaa ah in oday jira 60 iyo dhowr sano jirkiisa dhan baangad lala dhacay sida madaxa caloosha iyo sidoo kale sida loo sheegay cajirka waxaana loo sheegay in odayga meedkiisa uu goobta naga dambeysay u yaalay muddo afar bari ah dadka xaafadda degan ayaa waxay sheegeen in odayga meedka ah ay ogaadeen shalay balse laakiin ay ka cabsadeen oo isdhaheen haddana odayga meedka sheegtiin idinka ayaa kiiska la idin saarin doonaa
هذا waxa la yaab kale waxay tahay aabahan Soomaaliyeed markii la dilay meedkiisa waa la soo qaaday ka badii markii meedkiisa la soo qaadana waxa la keenay goob aad u jajaban taasoo inta badan dadka ay qashinka ku tuuraan intaas lagu ma dhaafina waxa la sameeyay in jooderi weyn la dul saaray eesan meedkiisa loo arkin hadaba si lagu ogaaday dadka xaafada degan ama goobta ku hareereysan ayaa waxay noo sheegeen in odayga goobta la keenay ka badii la xiriyay laakiin kaliya ayay ku ogaadeen in ay qof dhigiisa ama qof dhintay uu u soo uray kabaadna waxa la sheegay in mid ka mid ah odayaasha xaafada degan uu goobta galay kabaadna uu baaritaan ku sameeyay markuu uu baareena uu joodari ku qaadan arkay in meed ah oo jirkiisa dhaawac badan ka muuqdo oo joodari ku hoos jiray markuu arkayna waxa la sheegay in dadka xaafada joogay dhan ay ka cabsadeen maadaama uu yahay kiisku kiis halis ah oo aan laga hadli karin waxa ayna sameeyeen inay ka aamusnaadaan muddo ku dhow 24 saac kabaadna waxa la sheegay in odayaasha xaafada ay markii dambe u adkeysan waayeen kabaadna israaceen oo aadeen saldhiga saldhiga markay aadeenna ee sidaas saldhiga degmada Xamarweyne ku ogeysiyeen in goobtan qof meed u yaal sidoo kale ta maama goobta daris la ahayd oo sheegtay inina TV ka hadli karin ayaa waxay sheegtay in odayga uu xaafada degnaan jiray una ahaa oday xaafada caanka ah waxayna sidoo kale sheegtay inaan aqoonin cid aabaha dishay kaliya inay arkeen meedka oo goobta yaala waxaana intaas dheer in meedka goobta laga qaaday lana geysay diida haddan oo baaritaan socdo dadka goobta joogeen ay sheegeen inaan marnaba TV la hadli karin maadaama uu kiis kiis halis ah wixii kiskan ka soo kordho gadaal ka socodsin doona waxay la yaabay yihiin qaar ka mid ah dadka daris kala ahaay odayga sida foosho xun loo jir dilay lana qarajay oo adduunka la dhaafiyay in ay laamaha amniga soo qabtaan gacan ku dhiglahaas lana baaro kiiskan aan laga harin hadii laga harane ay ayaga ku imaan doonto dadka degan Xamarweyne waxay codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan laamaha amniga ay ku soo dhigaan gacan ku dhiglihii odayga da'da ah 60 sano jiro noloshaan dhaafiyay adduunka dhaafiyay waxay codsanayaan ay si naxariis leh ku codsanayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay ku codsanayaan in kiiskan laga harin hadii laga harana ay ayaga dhibaato fara badan u keeni karto maadaama agtooda lagu dilay nin qofka ninkaas dilayna uusan ayaga ka badbaadi doonin usoo duceeya marxuumkaas maanta waa naga hooseeya asaga oo da'ah ayaa baangad meel kasta oo jirkiisa ka mid ah lagala dhaacay sidaas daraaddeedna waa uu u geeriyooday Allah u naxariistee marxuumka arinkaas ayaa aad looga hadalhayaa gudaha magaalada Muqdisho maadaama oday da'ah jirkiisa meel walba tooray iyo baangad lagla dhacay asagana arintaas darteeda uu u geeriyoodo odaygaas da'da ah Allah u naxariistay laamaha amniga ayaa sheegeen in ay ku jiraan kiiskaas raadintiisa maadaama odaygan loo dilay si fool xun gacanka xaqra darana ay dishay usoo duceeyay in la soo helo gacan ku dhiglihii ka dambeeyay dilka odayga da'da ah daawaday intaan haddana la soo gaartay qaybta hoose ee faallada ugu duceeyay marxuumka dhintay Allah u naxariistay mid kale waad ku maasan tahay daawashadaada haddaan marka lagu xasuusiyo haday tahay markuu aad soo booqato janaalkeena Isha TV subscribe dhaho like saar faragam balaal sida xogaa cusub soo dhacay la socotid mahadsanid.